kulanti wacan wanaagsan daawada meel walba aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh mar kale laga qoray arrimaha koonfurta iyo bollywoodka warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa kadib in lasoo fasaxay goosgooska xiisaha leh filmka tiger tree kaas ay ku midoobeen salmaan khan iyo katrina kaif iyo mirna hashimi ayaan waxaan isla eegi doonaa toddoba shee kaasoo suurtagelin kara in filmkan uu blockbuster noqdo sidoo kale uu noqdo filim qaada wadada filmooyinka bollywoodka sanadkan ugu waaweynaa ee 2023 waxay ahayd sanad guul u ahayd bollywoodka kuwaasoo filmuhu waaweyn ee wacdar ka dhigeen qaybaha tiyaatarada hindiya filmada waxaa qayb ka ah filmka gadartu jabaan iyo bataan kuwaas oo sidoo kale wacdo ka dhigeen qaybaha tiyaatarada rikoor weyn ee kusoo kordhiyeen markaan tiger tree goosgooskiisa ayaa wuxuu qeexayaa si la sheegay inuu qaadan doono wadada filmadaasi samaaqan iyo katrina kaif ay waxayna kuwa mar kale dib iskugu soo laabteen haddaba maxaa laga fahmi karaa qaybtakooda waxay tahay awooddaas oo suurtagelinayso in ka dhigto mid tiyaatarada lagu soo xumo filmkan ku saabsan arrimaha jaajuusnimada iyo aalgudashada ee tiger tree ayaa waxay mid la iskugu keenay jalaal waaweyn sida salmaan khan iyo katrina kaif kuwaasoo dib ugu soo laaban doona doorarkooda caanka waxaana arrintan ay qeexaysaa in tani ay ka dhigayso in ay sidoo kale ay yihiin kuwa taageero baaxad weyn ku dhexleh doorarkooda kuwaasoo ka dhigi karta in daawadaasha aad kusoo jiidaan qaybaha tiyaatarada isfahamkooda xagga saashada ayaa wuxuu yahay mid hid ka dhex noqday kuwaasoo daawadaasha ay yihiin kuwa aysan ka laba shakinaynin inay soo daawadaan taasoo ka dhigaysa sababaha ugu waaweyn ee sidoo kale bakistaan doorkeeda filmka iman hashimi taas oo dagaalka dhex mari doona uu yahay mid iyo sidoo kalena ay dadka aad kaga heli doonaan arrimaha kale laga diwaangeliyey waxay tahay in samaan khan iyo katrina kaif ay mar kale yihiin kuwa ay qori doonaan taariikh karo lama ilaabaana yashra filmis filmkooda tiger tree ayaa wuxuu ka mid ah taxanaha ugu dambeeya ee guusha filmadooda tiger taasoo loo garan ogyahay inuu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka ee aalgudashada iyo inuu sii dheereyn agshimaha iyo qaybta sheegidda filimkaas oo ka dhigaysa mid keenta in dadka aad ay kaga helaan sidoo kalena muddo sannadaha ay aaminsanaayeen sheekada filimkood inuu yihiin kuwa iyaga aan ku keeni karin in ay ka niijabaan faa'iidada guusha taxanaan ayaa waxay ka dhigaysaa in mid blockbuster ku hogaamin doonta qaybtan kale ee saddexaad tiger tree inuu yahay mid ka weyn larger than life ayaa isla eegi doona in daawadaasha ay ku guuleysan doonaan qalbiyadooda inay hantaan ayaa qayb ka ah filimkan ayaa wuxuu yahay filim si wacan laisku geeyay qiimo weyn in lagu maalgeliyay taas oo sidoo kalena shaashada ugu waaweyn ay tahay mid khibradeeda laga dheehan karo tiger tree waxaa laga filnaa in qof walba aad ay kaga hesho qaabka loo adeegsado muuqaalada dareemaha leh sida agshimada iyo locationada ayaa qayb ka ah taas oo sidoo kalena qof walba ay tahay mid ay ka faa'iidi doonto waxyaaba badan sida la sheegay filmka uusan dhici doonin disappointment waxyaaba la dhaho sidoo kale waxaa qayb ka ah qaabka lagu sameynayo awoodda suuqgeynta ololaha iyo sidoo kale inay tahay mid shabakada yashraj filmis ku wacan tahay yashraj filmis ayaa wuxuu yahay kambani kuwaas oo ku wacan hayaysan u samaysta filmadiisa taas oo sidoo kale ka dhigan inay wado fiican u qaasin doonaan filmkan in ay ganaan doorarka tiger ee zoya ee taxanaha qaybtiisa saddexaad iyadoo sidoo kale markaan uu yahay mid ay shabakadana ku qasban tahay inay qaasiiso wadada ay qaasiisay filmka bathaan ee january ee sanadkan bilaawgiisa loo daawaday arrimaha kale xiisaha leh ee filmka ku hogaamin kara inuu noqdo filim guuleysta ayaa qayb waxaa ka in laiskugu tagi doono dalka bakistan mar kale tiger tree ayaa waxaa hursan in uu kala doorto laba shay oo muhiima kaas oo ah familkiisa iyo sidoo kale dalkiisa sidoo kalena in bakistan ay naqanayso in dib loogu celin doono goosgooska ayaa laga dhex arkay in iman hashimi uu salmaan khan ku dhahay waxaad ku soo dhowaataa bakistan taasoo ka dhigaysa in dib loogu soo celin doono xidigan oo loogu soo afduuban doono dalka bakistan sida filmada kashmir falis ee gadar tu taasoo wada ognaa in shahruukhan filmkiisa bataan ay ahayd muuqaal gaarka uu ku lahaa in uu yahay inuu kasoo badbaadin doono xidigan bakistan silamada sida bataan oo shahruukh oo salmaan khan kaga soo badbaaday qaybaha raashaa xili ay qabsadeen asoo doorkiisa tiger oo kusoo galay arrinta ugu dambeysa ee filmkaas suurtagelin karta inuu guuleysta ay qayb waxaa ka ah inuu filmkan uu sidoo kale u yahay mid rikoorooyin kasoo kordhin doono dal iyo dibadba tiger tree taxniinsa ay wuxuu yahay mid caan ka dhaca dalka hindiya sidoo kale aan ahayn dalka hindiya qaybaha caalamigana si lamid ah filmkan wuxuu yahay film halkaasi fan base ku leh qaybtan ugu dambeysa tiger treena wuxuu yahay mid laga filanaa in caalamka uu wacdar ka dhigo isagoo luqadooyin kala duwana lagu daawan doono
فيلم كان هاي صورة قلم من سوحتها إن سوى عن مركان لو قيبنا عن جلوين ك حيس مصمين تا إيه الله حسن ويا هاي مد عرك كسي شرعي كاسو ديوالي كان كريج إن تو إن لبي تمن كان نوفمبر معن أحد إن ديوالي كفيلم كان وعذرة وكريج دونه طوفان وكاسيد دونه قيبات يا ترى ده أنت أنا قصة كوفن داود وحياه بس صورة قلين كرا فيلم كان تاجر تري إنه نقطة فيلم جولستا هذا دور بحنا كشالك نوصل سوكر سحبتني وداجا كان كيس حين نسيت أسيو نبت قليو.